رمضان كريم كلنتي وانا ونكسن دا وديال دلكين با ميل والبو ادونا ديكا جوكتان يا سو والبو موقع يغا يمقال كيغا يدين سو غاريا وحاد كسو دواتان وروح يعني كيغا هيني عالم كا وهدان وكلاعد كدا وطان شاشة دا عالم غا هي تلفشن كا سومالي كابل وحانا يدين لسو سين دونا وركاني وا اسماعيل بريسا قدو بدات كن داون دونتان وحاكم دا اللوانا دا لبدا اقل اي بارلوان كا سوماليا او مان تلا داري يغونا قدومي عصو وكميل غارا اسكا دح دورتاي waxaan ku xigeenka heer shabeelle Yusuf Dawageed oo ka hadlay hakeentii lagu sameeyay kursiga Fahad Yasiin taliye hore hay'adda NISA qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliyana waxay ka hadleen howlaha dastuuriga ah ee maanta u bilowday qoysas Soomaaliyeed oo dhan yar isla markaana ku nool xariiqaha qaxootigana waxay ummada muslimiinta ka codsadeen inay ka caawiyaan Afrika qodobadaasi wixii kale lagu soo kordhay aad ku daawan doontaan inta soo socda warka balse iminka ku soo dhawaada qadar yar oo adeegga bulshada mar kale kulan wanaagsan waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan aan ku bilaabay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la dhaariyay waxa ayna iska dhex doorteen gudoomiye cusub oo ku meel gaar ah sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Saleeban Xaaj Axmed Raage waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto inaan xilkayga u guto sidaacad ah oo ay ku jirto danta dalka oo ay ku jirto danta dalka dadka iyo diinta dadka iyo diinta dhowrana dhowrana dastuurka qaranka dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala iyo shuruucda kale ee dalka u yaala waxa maanta si rasmi ah loo xaqiijiyay dhamaystirkan hay'adda sharci dejinta ee baarlamaanka federaalka tanada afisyoni ee magaalada muqdisho waxaa lagu dhaariyay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka cusub ee 19aad munaasabadii maanta lagu qabtay tanada afisyoni ee muqdisho oo lagu dhaarinayay xildhibaanada waxaa ka qayb galay xildhibaanadii maanta la dhaariyay ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka cusub ee 19aad ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya maxamed xuseen roble gudiga doorashooyinka heer federaal xubno ka socda iyo waliba xubno kale oo ka socda ee midowga masaxiinta mucaaradka iyo bulshada rayidka oo goobjoogka ahaa munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub madasha dhaarinta xildhibaanada waxaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya maxamed xuseen roble isagoo sheegay in maanta mas'uuliyad weyn ay qaadeen baarlamaanka 19aad loogana fadhiyo in waajibkaasi ay ka soo baxaan waxaa xusid mudan inkastoo aan maanta joogno munaasabadii hay'addii ugu sarreysay dowladnimadeena lagu dhaarinayay haddana uu weli jiro harraadigii dhaqanka carqaladaynta doorashada iyada oo siyaabo kala duwan loo adeegsanayo hay'adaha dowladda qaarkood iyo saameynta shisheeyaha mudane ayaa limar wooyin halgan iyo kaca kuf dheer kadib waxaa maanta farxad ii ah inaan goobjoog u ahay dhaarintii baarlamaankii 19aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan u hambalyeynayaa dhammaan xildhibaanada qaranka oo aan rajaynayo inuu Eebbe ku asturo waajibaadkooda qaran ee loo igmaday iyo in ay dhaarta magaca Eebbe ay ku mareen maanta oo Ramadaan bartamihiisa ah ay u gutaan sida ugu wanaagsan dalkana ka samata bixiyaan xaaladda adag ee uu ku jiro isla munaasabadan waxaa maanta lagu sameeyay gudoon labada aqal ee baarlamaanka gudoonka labada aqal ee baarlamaanka waxaa si ku meel gaar ah ula wareegaya labada xildhibaan ee ugu daad weyn sida caadada ah si loo diyaariyo doorashada gudoonka labada aqal ee baarlamaanka aqalka sare waxaa xilka sii haynaya senator maxamed cali yuusuf gaagaab halka golaha shacabkana uu xilka sii hayn doono cabdisalaan xaaji axmed liban oo loo yaqaan dhabar cad labadaasi xildhibaan ee ugu daad weyn baarlamaanka soomaaliya ee waxay ka hadleen mas'uuliyadda ay qaadeen iyo waliba diyaarinta fadhiyada baarlamaanka ee lagu dooranayo gudoonka cusub maadaama gudoomiyaha ku meel gaarka ah oo aqal sare aan la ii doortay inaan iclaansho in haddii rabbi idmo sabtida aqalka xubnaha aqalka sare ay isugu imaan doonaan xaruntoodii sagaalka subaxnimo iyadoo waqtiga la dhowrahayo qof maqnaan karaana iyo qof fasax qaadan karaana uusan jirinin maadaama shaqo badan ayna sugayso waxaan mahadgaara iska leh ra'iisul wasaaraha guddiga doorashooyinka oo u soo dhawar adeegay hawshan culus
meelaha kala duwan laga doonay waxaan kala codsi u dirayaa meelaha ay ku dhiman tahay kuraasta aan wali la dooran inay soo dadajiyaan salaaman xaji ahmed raagi somali kabel muqdisho guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa ku dhawaaqay in doorashada 16ka kursi ee taalla magaalada garbahaare loo wareejiyo magaalada ceelwaaq ee gobolka gedo guddiga ayaana sheegay in go'aankan uu gaaray markuu arkay inay laga maarmaan tahay in 16ka kursi ee taalla garbahaare inaysan ka harin hannaanka doorashada dalka xilli maanta la dhaariyay xildhibaanada cusub haddaba markii guddiga uu ka soo baxay qoraalkaasi ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey xukuumadda soomaaliya iyo weliba maamulka jubbaland ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble isagoo tixgelinaya ayaa lagu yidhi xaqa matalaadda dadka gobolka gedo iyo ahmiyadda dhammaystirka doorashada wuxuu bogaadinayaa soona dhoweynaya go'aanka guddiga doorashada fiid ee ku aadan deegaan doorashada labaad ee jubbaland ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku boorinayaa guddiga jubbaland iyo dowlad goboleedka jubbaland inay si dhaqsiya usoo dhammaystiraan kuraasta ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dhinaca kale markii guddiga doorashada heer federaal qoraalkaasi ka soo baxay ayaa waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe isagoona sheegay inuu si weyn usoo dhoweynayo go'aanka guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu dirdirgelinayo doorashooyinka deegaan doorashada labaad ee jubbaland madaxweynaha ayaana tilmaamay inuu mar kale ku celinayo in kuraasta taalla gobolka gedo laga reebayn in doorashooyinka guud ee dalka islamarkaasna ay laga maarmaan tahay qabashada kuraasta gobolkaasi taalla si dadka deegaanka ay u helaan mataladaba waxa uu kaloo madaxweynuhu sheegay in mar walba ay muhiim tahay in gobolkaasi ay ka soo baxaan xildhibaano ku yimid rabitaanka bulshada deegaanka islamarkaasna aan meel kale oo gobolka ahayn aan loo soo rori karin doorashada taasina ay qasabtay in laga wareejiyo garbahaarey maadaama aysan jirin sida uu sheegay kalsooni iyo xasilooni halkaasi doorasho lagaga qaban karo iyo hay-ada amni oo damaanad qaadi kara nabadgelyada dadweynaha iyo argooyinka halkaasi tegi lahaa madaxweyne axmed madoobe ayaa ku booriyey guddiyada doorashada ee kala duwan in sida u dhaqsiyaha badan ay ku soo gebagabeeyaan doorashooyinka xildhibaanada ee deegaan doorashada labaad ee jubbaland si looga faa'iidaysto buu yidhi waqtiga oo dibdhac kale uusan u imaanin gebagabadii madaxweynaha jubbaland ayaa ugu baaqay dadweynaha ku nool magaalada ceelwaaq inay kala shaqeeyaan hay-adaha amniga nabadgelyada deegaanka iyo soo dhoweynta martida iyo argooyin ka qayb qaadanaya doorashooyinka si kastaba go'aankan ka soo baxay guddiga doorashada heer federaal ee deegaan doorashada loogu wareejiyey magaalada garbahaare ayaa imaanaya xilli maanta si rasmiya loo dhaariyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya iyagoona sidoo kale iska dhex doortay guddoonka baarlamaanka ee sii maamuli doona inta laga gaarayo doorashada guddoonka golaha shacabka madaxweyne ku-xigeenka hir shabeelle yuusuf dabageed ayaa sheegay inay xaqdarro tahay xakintii lagu sameeyey kursigii fahad yaasiin taliyihii hore hay-adda nisa isagoona arrintan ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble sida warkan uu magaalada johar inoogu soo diray waryaha ayaga liibaan johar bismillahi raxmaan raxiim shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maantay dadka soomaaliyeed dhibaato lagu haayo qaarkood dulmi ka jira guddiga doorashooyinka dowladda federaalka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha dulmi ka jira oonan u dulqaadan weynay unana dulqaadan doonin wax badan aan usoo dulqaadanay ayaan maanta meeshaan ugu hadli rabnaa aan ugu hadli rabaa waxaan u sheegayaa dadka soomaaliyeed ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan waxaan u sheegayaa beesha caalamka dulmiga guddiga doorashooyinka iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay meesha ku hayaan dowladnimadii soomaaliyeed iyo doorashadii soomaaliyeed inay dib u dhac ku keenayaan ay caqabad ku yihiin ay dhibaato ku hayaan ayaan beesha caalamka iyo dadka soomaaliyeed baan u sheegaynaa u dulqaado ma doonno u dulqaado mayno dowladnimada soomaaliyeedna dadkay ka dhexaysaa ahee qolo gaara oo keligoor ayagoo ilmaadeera meel ku shoorshoowra oo ayagu isku amaana dowladnimo inaan lagu gaarayn waa loog yahay waxaas horaa loosoo maray horaa loosoo arkay xumaanteeda meeshan waxaan ugu hadli rabaa war badan maanta inugu hadla ma rabo waxaan ugu hadli rabaa kursiga 86 lambarkiisu yahay oo lagu soo doortay hir shabeelle gaar ahaan
مقال مدحت قبل كيراني بلدويني لغو صوت دورتي ايان مشان نقو حد لربا كرسي قاس حبراعي مدى شكوه شيدي كدي بوردن لغو هشينا اي ايو صوم مراي بقولي كو قفوضو قبيل كيسا ها دورتي عيد قبيل كيسا هو كقايل سي مجرين ما ملك هرشب الا صوت لسي او مرغاتي كاهاي guddiga doorashooyinka dawladda federaalka iyo guddiga hirshabeelle waa joogen haadir ahay madaxda hirshabeellana waa joogtay 101 qof oo kursigaas qabiilkii iska lahay ah ayaa dooratay laba nin ku tartantay labada nin dhowr iyo 20 u helay nin 80 xogga u helay كراستا دورشادة دادبان ميلاها غاركور وحا كدعا كمان لعين هرشابيلا هرشابيلا دورشا حروها وحلالا ها كدعا داي دورشو داد كوسي بيهين ها كدعا داي دورشو آن كرسي قبيل كي اسكال هاي قبيلا هين يلو حري اوسان اين دورن ها كدعا داي او كرسي كستا قبيل كيسو دورتا war ilaahay ugu dhaarshee 70 qofood oo kaliya 70 qofood oo erga ayaa 16 kursi waxay dooratay 90 daqiiqo waa loo ogyahay muuse geel waa ogyahay boosaasay ka dhacday raisul wasaaruhu waa ogyahay kismaaye kuwa lagu dooranayna 70 ergaha dooro jirtay galbudugu waxa ka dhacday هويه دارودي رحوين كرسي قبيل هاي دورتين وانا جوغا هاي لما عليو هاي وانا صوت دورتي هويه اي دارود اي دري رحوين صوت دورت لو سمريبا لو صوت دورت وان لوغي قبيل كيسكلا هاي ليغان قفكي لو صوت دورتا ليغان لما عليو هاي وحا كسو اوري كراستا حبراع سو مرتي او كوفر قلبيد ايو هيرشبيل وحا كسو اوري او رئيس الوزاره كا اورينا او سن كا اول راعا او يعني كوا او جبلان او سن هيسن او كوا بدلان او سن هيسن او كوا قلبودوق او سن هيسن وحا كوا هيرشبيل يا كوا كوفر قلبيد كسو عرايا اما او سن كا اول راعا رئيس الوزاره سوماليا إن أسيق اللي ويديان أن ربي العيورت أسيق أن ويدينينا محمد حسين روبلان ويدينينا وحا كوفر قلبي دي هرشبه لغو نحباي غلط كا كوفر قلبي دي هرشبه لغو كجرا أون جوبلان كجرين أون بدلان كجرين أون قلبودو كجرين تاس وحا ويدينينا محمد حسين روبلان رجل وزارة صوماليا ويدينينا رجل وزارة لما أنا تانا عاني دادي عدو إسلي هاي لما له واحد نباتا هو دور شخص عقبت كوة أون أسيقه هاي المجرى سببتو حواي أسيقه رئيس الوزارة وهاي دور شخص اللو حل ساري داد كي كالونا موكو شغالا هاي مدحتو يدي وان لغن ليحيي أفريا لو أتك ساعة قد قان بدل تليها بدل انت كو عرر انت وحكا جوجي انت سا ايو كجرى doorashadii loo diray kama shaqeeyo waa abli kama shaqeeyo waa abli gaday abliga oo loo boosaas ka shaqeynayay budlaan oo san abligeeda ka hadlay oo san ka hadlay jubaland koofur galbeed iyo wuxuu ku hadlayo iyo hirshabeel iyo muqdisho ku hadlo waa war waxaas aqli ma wax soomaali isku la jiri kartaa ma soomaali waxbay ku heshiiday مامولا غولا مدحويني عشا غولا يا مدحوينا صوماليا يا رسول سارة صوماليا يا قدوميا غول كبراندي ايا وحكوشي هل تلام ساروها رسول سارو هريتاس هل تلام ساروها وحكالو كشغيوها وحوغا دحداتين كوفر قلبيت يا هرشاويلا وحوغا دحداتين هدي عدو صوويرو قلبو
ciidanka waa u dirayaa iyo ka daba tago geel qalaaya geel oo qalaaya ciidanka waa birmiyaareena geelna waa qalaaya iyo ka daba tago ayda wuliba dadkii ka soo jeeday galmudug ee ahaayeen dadka meesha ku diray beledweyna ayda habeen kasta hoobiyo shabaab la dhaca a ciidan loo soo diray dawladda ciidan soo dirtay subaxii daba golaha wasiirada fadhiisay soo yiri ciidanka la soo celiyay waraysal wasaaro anaga waxaas waa fahmaynaa in laga soo gudbaan u qabnay waxaas in laga soo gudbaan u qabnay adugu haddaad fireeshta ay weli kuu dhiban yihiin annaga waxaas waa soo marnay soomaaliga waa soo martay soomaalina waxaas uma deeqaan waxaas madax looguma noqon karo soomaaliya waxaasoo dulmiya iyo waxaasoo cadaalad daraa soomaaliya madax looguma noqon karo shanta isteed inay kuu sinaadaanaa la rabaa wixii qaldan in waxaan waa qaldan yihin oo saanay u qaldan yihin aa tiri ahaan loo baahan yahay laakiin kursi boqol iyo kow qof oo dooratay oo qabiilkiisii doortay waxaad fiiri see adiga warkaaga aan u qaadanaynaa kursiga qaladaa ka jira saan kaaga yeelaynaa kursiga ayadoon la dooran sideetii lix hob sideetii lix ayadoon la dooran aad warqad soo qortay aad tiri kursigaas lama dooran karo war kursiga ma adigaa iska lahay kursiga kuraasta soomaaliyeed ma uu ka mid ahayn qabiilka soomaaliyeed qabiil ka mid uma usa lahayn doorashadiisu goob doorashadiisu mayna beledweyne ahayn ayna hirshabeelle ahayn maxaad warqadda u soo qortay kursiga ayadoon doorashoba la gaarin oo ma la soo dhiji inaad warqad soo qorto hadda waa qalad iyo wasaxsaa lagaaga dhegaysana war waxaasoo dulmiya wixii soomaaliya ku kala tagtay soomaaliya isku dishay soomaaliya dowlad isha maatay soomaaliya isha maanta leedahay cadaalad daradaasaad ka shaqaynaysid iyo wax lamid ah u dhiga niman qabiil hooyo meel iskugu taga meel ku shirshira ayagu isku amaana gabdhahoodu carab dhabaan waxay rabaan isku sheeg sheega dowladnimo maahan dowladnimo maahan dowladnimo waa dowladnimo waxa waaye cadaalad iyo qofba waxay qaban karta inay qabato in wixii lagu heshiyey la dhowro wixii lagu heshiyey in la dhowro ra-iisul wasaare wixii lagu heshiiyey dhowr haddii hadda annagu aada isleedahay hirshabeellana baarlamaankeena sooma celin karto koonfur galbeedna dee hadda mugay ceshatay aa lasoo maslaxay kuraasaa koonfur galbeed laga soo maslaxay maxaa qalad ahaa mugii hore lagu celshay maxaa dadkii ku qancideen adigii guddigaagu maxaa dad ku qanciseen anaa khayaarkay u ceshaday anaa khayaarkay u daystay waay anaa khayaarkay u ceshaday anaa khayaarkay u daystay waay war ra-iisul wasaaro waxa dadku ka dhexeeya waxaas maa soomaalinimadu saas maa dowladnimadu saas maa cadaaladdu saas maa wax dad ka dhexeeya haddii lagu dhiibo walaalow gacal shirhaalle ahow na kala leexi annaga waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo dadka soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa kursigaas in cadaalad darro lagu hayso kursigaas inuu habraac iyo sax ahay soo maray inuu doorasho xur ah oo xalaala lasoo doortay inay fagaaro ahayd inana gees hoostiis lagu soo dooran inana erge islaameed sida kuraasta qaar ayna soo dooran ina saacada gudahor aan dekareeto lagu soo magacaabin sida kuraasta qaarkood kuwaasba laga hadli maahaye maxaa kursigan looga hadlaa fahad yaasiin ninkii la dirirsano oo siyaasad kula dirirsano kursiga qabiilaha iska leh ha ogaado xaga la geel wax guntii la gelay ka weyn waxaan idiin sheegayaa deegaan doorashada roblana kama tegi karo muusena kama tegi karo dabadhelifna kama tegi karo annagoo xor ah baan haddaan howlka garbahaan isu tagno ee inji ayay ku qoran deegaan doorashada lagu astaabayay 17 September ayaan si sharafa u gelaynaa waxaanan samaynayna oo arki doontaan soomaaliya oo dhan inaan ku casuun bismillaahi raxmaani raxiim dhammaan ummadda soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha dunida iyo kuwa soomaaliya gudaheeda ku jira waxaan u sheegaynaa galabta waxa ay maanta ay mooryamooryaayeen warqadda uu soo saaray ka ninka la leeyahay guddiga doorashada la leeyahay horta guddigu guddi sharci ah maahan xilliga warqadda ay soo daareenna sharci maahan warqadda waxay soo saareen bal intaan xildhibaanada la dhaarin oo taariikhda ahayd 13 oo shalay ahayd horta waxaad garan kartaan wax khiyaamaysan hormuudna uu ahaa ra-iisul wasaaruhu iyo tiim dabadhilif u ah dowladaha shisheeye wixii horta ay sameeyeen wada arkayseen
Somalia banana kasi baash taalla galab tu adarkay saan. Koi taman kiti degan doorasho taman ku walaqa doort. Waana daaynin gerbaharri oo sideed degmo oo Jubaland oo xarra gacanta ku haysto 2011 kii xoreeyay. Waxaan suurtagal noqonayn waxyaalaha ay qorqoreen Muuse oo mandate-kiisa uu ku ekaa xilligaad agoydeen. Warqadii uu Mooryaamay oo shalay 13 haday qariyeen markii ay tageen Koonfur Galbeed markii xildhibaanada ay la doortay kadib soo saaray. Horta waxay Soomaalidu ku maamadaa xagal la geel wax guntii la galay ka weyn. Waxaan idin sheegayaa deegaan doorashada xor ah oo 17kii la astaamayay kamidda garbaarri. Laakiin waxaan idin sheegaynaa deegaan doorashadanada iyo gudiyadanada inaan magacaabanayno. Garbaarriina ay isku imaanayaan dadka horeyna u joogeen dadkii deegaan doorashada iska lahaa. Waxaan u sheegaynaa Soomaaliyeey meesha dadka uu ku celiyay roob le waad arkaysaan. Halka markuu noogu yimid. Iyo afartii dowlad goboleed. Habraaci bay dhaba loogu talagalay. 16 xildhibaan deegaan doorashada ee Roblana kama tagi karo, Muusana kama tagi karo, daba dheelifna kama tagi karo. Waxaan idiin sheegaynaa qabaa'ilada halkan dego 4 deegaan 16 xildhibaan iska leh. Laga bilaabo berri Sabti waxaa imaanayo in ay ku doortaan deegaan doorashadii 11aad ee meesha loogu talagalay ee garbaarri ahayd. Waxaan kaloo in ku xijin doonaa idiin sheegaynaa habdhaqankii lagu soo doortay deegaan doorashada Jubaland ee Kismaayo. Dadkii lagu soo doortay dadkii waxay ahaayeen dad shakhsiyaad ah. Aniga hadda shakhsiyadooda ma sii faragelinayo. Laakiin dadkii xorriyadda loo diiday oo nabadoonada lahaa oo samadoonada lahaa oo salaadiinta lahaa oo xildhibaanada xaq u lahaa oo diiday inuu Axmed doorashada ka qayb geliyo diyaaradahan uga celiyay ayaa jooga reer Jubaland. Meeshaan waxaad arki doontaan 16 xildhibaan iyo inta kale xildhibaan ah oo uu asaga uu ka dhigtay ciidankiisa. Waxaad arki dayada xor ah oo salaadiintii iyo ugaasyadii reer Jubaland oo xorta xalaasha rabay inay wax ku doortaan ayaa garbaari ku dooran karo. Waxaan idiin sheegayaa gruub shakhsi ah inay dalkan oo capacity aragta leh oo ciidanka aragta leh oo siyaasiinta aragta leh oo mas-uuliyiinta aragta leh oo dalka madax bannaan yahay haddaan waxba ka yeelayno oo awoodi waxa ka yeelay waxa ka yeelayeen shabaab baan ka yeelay. Waxaan idiin sheegayaa roob la yaan waxba lagu wareegaysan. Roob la qof maskiin ah weeye. Qof maskiin ah weeye. Ankii aan ku fakaraynin maskaxdiisa waxaa ka imaan kara meeshaan. Wuxuuna xallin karin jifatiisuna xallin karin xalna u keeni karin. Qof la adeegsado maskiin ah weeye. Qof la adeegsado waxa weeye hadafkii ujeedada Soomaaliya aan shaqo ku lahayn. Horta wuxuu naarna ku galayo waana wax asaga iyo caruurtiisa ay ku dhamaan doonaan. Waxaan idiin sheegayaa dadka ku dhaqan gobolka Gada gaar ahaan reer Jubaland qabaa'ilada wax walaac ayay ku keenin. Doorashadiina qabsanaysiin si sharaf leh ku qabsanaynaa maxkamadda loo gudbinayaa deegaan doorashada qof naga qaadi kara ma leh. Nin xilligiisa dhacay 13kii shalay warqad Mooryaanyo tuuga markuu imaanayay Kismaayo markuu imaanayay Baydhabo warqad uu qarinayay oo fax ah oo fax ah. Waxbaanna kuma qaadanina annagoo xor ah baan haddaan howlka garbahaar isu dagno ee inji ayay ku qoran deegaan doorashada lagu astaabayay 17 September ayaan si sharaf u galaynaa. Waxaanan samaynayna oo arki doontaan Soomaali oo dhan aan ku casuun. Qoysas badan oo ku nool xeryaha qaxootiga isla markaana dan yar ah ayaa ummadda muslimiinta ka codsaday inay soo caawiyaan isla markaana ay ka caawiyaan Afurka. Wariyahayaga Xasan Kaafi ayaa warkan inoogu soo diray xeryaha qaxootiga. Halkan waa xarada qaxootiga Dhagaxley. Dadka halkani ku jiraan aad u jeedaan intooda badan ma haystaan wax ay ku afuraan sidoo kalena ku saxuurtaan maadaama ay yihiin dad dhawaan soo gaaray gudaha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Macaashadii oo sare u kacday hoy la'aan ay yihiin dhaxantii iyo kulalkana halkan ay ku laaysay. Walaalaha muxsiniinta muslimiinta caalamka meel walba ay ka joogaan ayay ka codsadeen inay soo afuriyaan sidoo kalena saxuuriyaan maadaama ay yihiin dad danyar ah dhowaan ka soo barakaceen qayb ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Haddaba si aan wax uga ogaano halka iyo xaaladda ay ku jiraan dadkani ayaan ku booqanay hooygooda ayagoona inoo sheegay inaysan haysanin afur iyo saxuurnimaba.
نالیده مگه شایع این سر نالیده من جوگا بول بختی گسکه ده و راه کرد دعه مرکب بنا البنان و بوشش هم کجرا ما با هم های بعنا نالسی گر امن نالد است و هم کس حور نم های سنا و هم کو افور نم های سنا آن نفتی اساین و ایسرین های نند تر هدیگر دنتی گبرده و افور پنگ های سطح و گر دمت تو کار لح پنگ های سطح یال که میشم کو هست بنان کان میل انگ هست ماله مرکم حرف اینا نل عوی هد عابس يو وح والبابا وباهن إن راشين نلاسي إن ملكه ين نلاسي يو وح كستان وباهن ما شرنا جوجنا بنان كان ورابها إلمها بينك كعبسر هنا مشغول مقبنا بي مقبنا ويلكن كأرورنا نعيجن هذا مهيسنا مارك بي مهيسنا ويلكن بهيسنا بلان قوسو توكسن لهم وهم كقدرنا نمهيسنا نفتيدك شقينا هذا كوميجير مشقين كريوان حنون سنا ساين ويسارين إلمها ييركو هرجيد إن وان هسا هو يلد درهات يقدر متي الله يوايقدر مرك محمل إيه سارنا إليه وين واحد كاي واحد أجي ما هنا أجهي مجرته مرك ساسة أجانا يسين مقع أجو أنا وريت في مومن أكونال بول بقتي دخل ليك كومن بول بقتي كونال وحن أذين قصني يا حن باهنا هي أفراد أن كوس حورنا وحن كوس حورنا وحن كو أفرنا هي أذين كربنا نورش يا سان أذين كربا أنا قاس هانتي دو أقف وما أرتي وما أرتي سكلي دينو ويل نقدي وهادنا ما أرتي ودسك واحد لعاون هاي وبرغ ككو هان هاي واحد إنك نوتر كرتين وصوترا محمد حسين علي داني أيه بول بقت جيس أن جلنا بوزين أن كلها جلنا وحاو باهنا أفرك رابسي وحاو باهن باهن تنقل بينا ما حيسن بيها انا نروح عاوية مباهن بعد نروح عاوية مباهن وقت السوى مباهن انا مدعي قبل فارحة لي لها وحن جوغا بول بقتي ولا لها مقالب كإن سوى عاوية انا مباهن لها بعفر انها استملها وحن اسلها يا ملها بنان كان انا فرديا مدعي فادي حمدا لي لها مع انكو نولها حرادا او بول بقتي انكو نولها ولا لها يوضن يرنها اني انو افريانا ربنا أي واحد نقطرة أسمعه ما قاعد فرحي عبد النور واي إننا للسحوري ونلا أفريان ربنا وحن كنول نا مقال لقحلي بول بقتي دتق حيوتي هو هاد عصو هاد إمادي أنا هاي وحن كأفرن وحن كسحورن إمير الساحة نمد بمهاي سن إن ولا لها أو ولا لها إن وحن كسحورن وحن كأفرن أي نسيا أدي أدي جعلنا هاي ادنا امان مقنا الان امان قبنا ويالك اوغو هوري داوانا يا موقال كان ايانكا عدسانينا انو سو افوريو سيدو كلانا سحوريو مسلمين تاني سو امان اسلامر كاسنا انا هايسانين وحي اقوتان افوري سحوري واكا قد باتيسان سيايكو انفع دمالين تبيرتو حسن كافي warka binaa dhinaca telefishanka caalamiga Somali Cable xariiqaha qaxootiga dhadhaab kulan lagu mahadcelinaya hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho waxa warkan inoo faahinaya wariyahayaga Saleewan Xaji Axmed Raage waxa uu ahaa barnaamij qeyri ah oo bisha barkeysan Ramadaan lagu faa'iideeyo bulshada danyarta ah waana lagu amaanay kaalinta qeyriga ah oo ay soo bandhigeen Hormuud Salaam Foundation kulan gaar ah oo lagu mahadceliyay hay'adda Hormuud Salaam Foundation taageerada iyo taakuleenta ay u sameeyeen dadka baahiyaha gaarka ah qaba sida indhoolayaasha iyo naafada qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho kulankan xubnihii ka qayb galay waxay ka mahadceliyeen taageerada Hormuud ee bulshada qaybaha nugul waxaana ay sheegeen in taageeradaasi ay aad uga faa'iideysteen dadka indhoolayaasha iyo kuwa naafada ah oo Hormuud Salaam Foundation ay ku talagashay qorshaha taakuleenta ay bisha barakeysan Ramadaan ugu horeen waxaa goobta mahadcelinta ka hadlay maamulaha dugsiga indhoolayaasha ee Al-Nur Cabdifataax Maxamed Daahir oo ku dheeraaday sida hay'adda uga qayb qaadatay taakuleynta iyo afurinta dadka masaakiinta ah iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba isagoo xusay in sanad walba ay gacantoodu gaarto dadka aan waxba haysan sida maxaabiista xabsiga dhexe ku jira naafada Martini isbitaalka dhimirka Xabeeb haweenka danyarta ah barakacyaasha dhagoolayaasha iyo qaxootiga iyo maniyiinta munaasabadan aan rabnaa inaan ku maamuusno barnaamijkii khayriga ahaa mashruucii wanaagsanaa Salaam Hormuud Salaam Foundation ay waday ayaan rabnaa inaan uga mahadcelino halkan
runtii wuxuu ahaa barnaamij khayri ah oo aada loogu baahan yahay, ku soo aaday waqti adag oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, duruuf adag ku jiraan. Waxaan rabaa si guud inaan dhaho jazaakumullaahu khayran, aada ayaad u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana watacaala arrintaas fi miisaani xasanaatikum ilaahay ha ku daro, camalkiina wanaagsan ilaahay ha ku daro, meeshii laga soo saaray iyo dadkii soo gartay iyo shirkadihii iyo bangigiina ilaahay ha barakeeyo. Dhabahaantii wuxuu ahaa camal wanaagsan oo khayri ah, meelo badan uu taabtay. Meelahaas waxaan ka xusi karaa xabsiga dhexe oo runtii dadku ay aada ugu dhiban yihiin, naafada guud Soomaaliyeed qaybo ka mid ah, dadka danyarta ah oo dumarka anugunahay dumarku inay ku jiraan dadka ugu nugul bulshada Soomaaliyeed, dadka dhimirkala oo iyagana meelo kala duwan lagu booqday. Waxay ahaayeen dadkaasi dadkii mashruucu gaaray. Si gaar ah waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo dugsiga indhoolayaasha Al-Nuur oo runtii ay dhigtaan dadka baahiyaha gaarka ah dhinaca aragga qaba. Dugsigaas guud ahaan shirkadda Hormuud ayaa gacanta ku haysa, wuxuuna hoos tagaa Hormuud Salaam Foundation. Sidoo kale waxaa madasha munaasabadan loogu mahadcelinayay Hormuud Salaam Foundation ka hadlay Sayid Cali Cabdullaahi Salaad oo ah guddoomiyaha golaha naafada qaranka. Waxa uu ka mahadceliyey doorka Hormuud Salaam Foundation ee bini'aadanimada. Tan barakeysan ee Rabadaan sidaa la socotiin markastaba waxaa weeye kabaniga Hormuud Salaam Foundation wuxuu sameeyaa inuu gargaaro dadka danta yar oo isugu jira dhowr qoybood. Dadka danta yar waxaa ka mid ah dadka naafada ah. Sidaan ogahay ilaa iyo lix goobo, lix meelood ama lix qaybood oo dadka naafada ay ka mid yihiin ayaa la gaarsiiyey taakulaynta oo gargaarka bisha Rabadaan, oo ay ka mid yihiin dadka dhimirkala, oo ay ku jiraan dadka araggala, oo ay ku jiraan dadka naafada ee fisikaalka iyo kuwa maqalka laba. Marka annagoo og xaaladda dalka ku jiro, annagoo og duruufaha dadkaas ku nool yihiin iyo baahida ay u qabaan in maaragtay sheegay ay helaan gargaarkaas, waxay aada iyo aada uga mahadcelinaynaa taageerada ay bil kasta oo Rabadaan marka la gaaro ay u fidiso kabaniga Hormuud Salaam Foundation. Waxaan rabnaa inaan maaragtay iyadana halkan aan uga mahadcelino maamulka iyo milkiilayaasha kabaniga iyo dadka sheerarka kaahba oo sadaqadaanu ka timid, iyadana Ilaahay wuxuuda iyo wax ka badan baa ka siiyo. Hormuud Salaam Foundation ayaa mar walba waxay u taagan tahay caawinta dadka danyarta ah iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba, iyadoo hay'addu marka la gaaro bisha barakeysan Ramadaan ay fuliso mashaariicda noocan oo kale ah oo lagu faa'iideynayo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda nugul. Salaaman Xaji Axmed Raagi, Soomaali Cable, Muqdisho. Dr. Cali Macow ayaa sharaxaad ka bixiyey qalab casri ah oo lagu baaro caloosha islamarkaana uu ka keenay dalka Jarmalka. Wariyahayaga Cabdullaahi Axmed Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Dr. Cali Macow Aways oo ku takhasusay cudurrada guud gaar ahaan cudurrada uurka jirta ayaa waxa uu isbitaalkiisa Macow Aways ee ku yaala xaafadda Isli gaar ahaan waddada Ten Street uu ku soo kordhiyey qalabyo iyo baaritaano casri ah. Dhakhtarka ayaa waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey tubada caloosha uu ku fiirinayay mid ka mid ah bukaanada soo gaaray isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Isli. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed haddana aan u sheegno oo aad iyo aad u qalab jecel, qalab meeshaas ma yaallo, waa kan qalab waa keenay Jarmalka laga keenay casri ah, qalabkan oo caloosha la geliyo maalin walbaan ku shaqaynaa. Waxaan leenahay Soomaalida dhibta qabta ee caloosha ka dhiban soo dhowaada, meeshaan diyaaraan idinkugu nahay inaan idin sameyno. Bahalkan waa bahalka la yidhaahdo endoscopy ama gastroscopy. Marka endoscopiga waxa weeyaan markaad aragto wuxuu ka dhisan yahay, saasuu ka dhisan yahay. Isbitaalka Macow Aways ayaa waxa uu shaqeeyaa 24 saacadood iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin casri ah oo laga keenay waddanka Jarmalka. Waxaana sidoo kale isbitaalka laga ogol yahay qofka haysta kaarka caymiska inay HIV in lagu daaweeyo. Cabdullaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
gudahan inta sayan ku soo koobaya warkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable waxaan idin waramayaa anigu Ismaaciil Bariise tan intaan ku kulmi doono warkan war la ayna waxaan kaga tagayaa sida ayo hamaan Allah.